magaalada Minneapolis sheekada hadda wixii hore waa la iskala soo tagay ICE intay imaadaan in ay dad qabtaan ama ay xirxiraan ayaga oo micnaha u sheegayo in aysan wadankani sharci ku joogin ama status-kooda ay baaritaan ku sameeyaan sheekada waxay maraysaa dagaal oo violent ay isku bedeshay wiil Soomaaliyeed ayaa sida Senator Zainab Maxamed ay soo tabinayso wiil Soomaaliyeed jug u qariyeen oo afka dhiig ka keenay oo wadnaha uu garaamaha isbitaalka loola cararay kooma galay oo qolooyinkan ICE ay ku dileen gurigiisa intay ku soo weerareen ayaga oo dadka guryaha ugu galahayo saacadihii la soo dhaafay waxa ogeyn in ilaa iyo boqolaal lagu soo daabulay New York kaligeed waxa laga soo qaaday ilaa 100 askari oo ICE ah iyo waliba kuwa National Guard ka ah ee ayaa dhawid qaar kamid ah lagu tooganahay Washington DC caasimada Mareykanka ayaa 100 kamid ah lagu soo daabulay magaalooyinka Twin Cities lagu magacaabo Minneapolis iyo waliba St. Paul ee gobolka Minnesota marka Soomaalidii ayaa cabsi badan ayaga oo muujinayo Carmel Mall horta asaga waa laga wada guurayba Soomaalidii oo dhan guryaha ayay iskugu tagtay haba ahaatee guryihii ayaa looga daba tagayaa oo dadkan ICE lagu magacaabo ama booliskan ICE guryaha xitaa albaabada ayaga oo soo garaacin ayay light ku soo jabinayaan ama guriga albaabka iska furan ayay soo galahayaan ama xitaa ma notice gareynayaan taasina waxa amar u siiyay Donald Trump asaga oo digreeto u siiyay in meel kasta ay gali karaan ayaga oo wax idin ah ama fasaxa aan cidina weydiisan Senator Zainab Maxamed ay soo sheegaysaa Senator District 63 ka soo gashay Minnesota gobolka State Senate ah ayaa waxay soo tabisay in ay aad uga xun tahay ay u duceynayso waalidkiisa wiilka uu kooma ku jiro dhiig uu soo matagay afka sidoo kale ay wax ka gaarsiiyeen gudaha uu ka xanuunsan yahay oo uu ku jirta ay macnaha wax ka gaarsiiyeen iyo dhaawacyo gudaha ah in baaritaano dheeraad ah lagu sii sameeyo ayaa sidoo kale la rajeynayaa saacadaha soo socdo bal ila daawo Zainab Maxamed oo xaaladda wiilka ka sheekeynayso sidoo kale Soomaalida u sheegayso meelaha ay ugu aadi karaan qolooyinkan ICE oo adkaadaan si attorney court ama maxkamadda la tiigsado ay ugu diiwaan galiyaan ama ay sheegay ugu wargeliyaan in arimaha noocaas ah marka ay dhacaan iyo qaabkii ula wajihi lahaayeen sidoo kale hay'adda lagu magacaabo Care Minnesota senator kamid ah senatorada Mareykanka ee Texas ka soo jeedo uu ku magacaabay in ay tahay hay'ad argagixisa maadaama ay tahay hay'adda ugu weyn ee muslimiinta midayso muslimiinta Mareykanka oo dhan oo lagu magacaabo Care qaybteeda Minnesota ayay sheegtay Zainab Maxamed in Soomaalida ay wargeliso arimahaasi ayaga ah si ay wax ula qabtaan dadka Soomaaliyeed sidoo kale looyaro ayay sheegtay in ay jiraan oo ayaga ay bixiyaan maadaama ay tahay organization-ka wadankani ugu weyn ee muslimiinta waliba Soomaalida ama East African-ka ah markii la fiiriyo sidoo kale ACLU ayay sheegtay ICE in ay guryaha dadka ku soo jabinayaan in lagu wargeliyo si ay wax uga qabtaan hay'adahaasi waxay gaar u yihiin Soomaalida iyo waliba guud ahaan East African community in Minnesota. Hey you guys and good evening. It is 9:35 p.m. This is my final video of the day. I am on my couch. I feel tired and exhausted and sad for our city, sad for our state, and sad that our home feels violated. I have few updates for you in terms of what I'm hearing in community, as well as few more resources you can plug into if you want to help your immigrant neighbors. First update I have for you tonight is ICE agents are getting more aggressive and violent. So I want to tell you all to please be safe out there and take care of each other. We know a man who was in front of his home tonight. The ICE agents went up to him. They detained him. They put handcuffs on him. They questioned him. He identified himself and he let them know that he had a legal status in this country. At the end of that interaction, they did get violent with him. And the brother went to the hospital tonight. He had some chest pain and some bleeding in his mouth. I am praying for his quick recovery, inshallah, and praying for him and his family as they navigate this process. We don't know the exact numbers of how many people that they picked up today, but we are all looking into it. Jail rosters are not fully updated, so we are waiting to see what that looks like. If you or your family members needs an attorney and you're going through the immigration process, please reach out to me. I'm happy to help you get connected to folks who are going to help you get an attorney. It is important that you know your rights, so please educate yourself. CARE Minnesota, the Council on American Islamic Relations, the Minnesota chapter, has released
Know Your Rights training on their website. I will add their website and the Know Your trainings on this video somewhere. Please go there and educate yourself and educate your neighbor. If you need an attorney, you can also reach out to CARE. They have plenty of attorneys who are ready to help you in doing this work pro bono. The ACLU has also created an intake form that you can fill out if you or your family member or your neighbor or somebody you know has been racially profiled by ICE agents, whether you are a citizen or non-citizen, or if you have been physically harmed by an ICE agent. I will add a picture of the intake form on this video, and I will also add the actual form that you can fill out on my Linktree. If you need resources or ways to plug into, please reach out to me. I'm happy to get you plugged in. Also, take a look at the Linktree I've created on my bio, and you can go into any of those organizations and reach out to them, and they would be happy to help you. Last but not least, please be safe out there. These agents are getting violent. They are walking into people's homes without even knocking if the door is open. They are looking for any opening that they can to go and talk to people. Be vigilant. Stay safe out there and look out for your neighbors. Thank you. gabadhani kartida badan ee Zainab Maxamed ama Senator Zainab ee ka soo gashay District 63 Minnesota ee State Senate-ka ah waxyaabaha ay sheegayso waa waxyaabo aad muhiim u ah Soomaalida in ay ogaato waxay u sheegaysaa in ay wax ka bartaan website-yada CARE hay'adan lagu magacaabo CARE Minnesota ee islaamka oo dhan macnaha ka dhaxayso wadankan Mareykanka hay'adda ugu weyn ee islaamiga ahna ay tahay oo ayaan dawlad lagu eedeeyay xitaa macnaha shaqooyinka ay qabanayso iyo dadka sida ay u tareenin garanayso awgood in ay tahay hay'ad argagixiso maadaama muslimiinta ay la shaqeynayso wadankan si sharci ah si ay ugu joogaana u sheegayso una diiwaan gelinayso una diyaarinayso dadka Soomaaliyeed waxyaabahaasi oo dhanna kala shaqeynayso waxay u qalantaa dabcan gabadhani in ay noqoto xildhibaan heer Congress ah waliba Zainab Maxamed baryahan ay aad u soo shacbaxaysay laakiin waxa muuqato in ay tahay gabar karti badan sidoo kale sida Ilhaan Umar ama in ay ka dheerayso ayaa sidoo kale la saadaalinayaa haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro aad joogto Twin Cities ama magaalo ee mataanaha ah walwalka webi ee Mississippi uu dhaxmaro ee Soomaalida ugu badan tahay way ku caawiyeen fikradaha iyo waxyaabaha gabadhani ay soo gudbinayso iyo sida aad ula xiriiri karto in laga caawiyo arimahani haddii ay kugu imaadaan si Soomaalinimo iyo waliba si ay sheegay mas'uuliyad leh haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro wixii fikrad qaybta comment-iga nagula wadaag muuqaalka like noo sar haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biirsi aad ula socoto arimahani waan mahadsantiin